baytaka soo baxday qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo qol kamid ay soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka madaxa banaan Star ayaa waxa uu dhignayd madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa wareeyay madaxweyne xilka kaga qaaday maariye guud ee hore hay'adda dawladda ee madaxda kuna magacaabay mas'uul cusub baytada ka soo baxday qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa uu dhignay saatan ku socota Cabdi Maxamed Radal maariye guud ee hore hay'adda dawladda ee madaxda oo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka u jeedo xilka qaadis sida la socoto xirka qaranka ayaa dabciigaysa tahay ee inuu meerto noqdo oo hadba loo igmoodo cid yahanaan karta sidaasi darteed waxaan kartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qaado xilkii aad haysay waxaan kaaga mahadcelinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka u jeedo magacaabeed markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan tixgeliyay ahmiyadda ay hay'adda dawladda iyo madaxda u leedahay dhismaha qaranka markaan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayaragnimadiisa markaan arkay in uu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan waxaan gaabiyay in mudane Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan Qalinle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay'adda dawladda iyo madaxda ee Soomaaliland Alla mahadle wareejintan waxa ku saxeynaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi Hamse Muuse Cabdi Hamse Talxa telefishinka madaxa banaan Star magaalada Hargeysa